Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan maanta idinla wadaagayaa sheeko tilmaamayso ahmiyadda ay leedahay in bukaanka si qoto dheer ah loo wareysto markuu dhakhtarka yimaado, weliba haddii 2 jeer iyo ka badanba la soo laalaabto cabasho isku mid ah. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay jirto cillad ka halis badan tan muuqata, dhibkaana sabab u ah. Hadda ka hor, hooyo Soomaaliyeed ayaa isbitaalka la keenay iyadoo la sheegay inay guriga ku dhex kuftay, qoyskeedana ka shakisan yihiin inay jaban tahay. Raajo la saaray waxaa lagu arkay in lafta misigta jab fudud ka gaaray, laakiin inta qoyska aan u sharxayay jabka gaaray iyo waxyaabaha la rabo inay sameyso si ay u kabanto, ayaa qof ka mid ah qoyska wuxuu yiri ma garanayo waxa hooyo ka qaldan, kufitaankeedu wuu batay maalmahan. Warbixintaas kooban way taabatay oo waxaan markaa ku dhaqaaqay wareysi iyo weydiiteen si aan u ogaado haddii ay jirto cillad darteed maamada dhowr jeer u kufin karto. Wareysigii iyo weydiintii waxaa iga soo baxay: 1. in markii ay maamada kufaysay inaysan sibxanin, laakiin iyadoo dhulka taalo uun is aragtay. 2. in hadalkeeda xiriir uusan lahayn oo la dareemayo inuu tartar ku jiro. 3. markii ay rabto inay wax soo qabsato in gacanta la gafayso oo u baahan tahay in dhowr jeer ku celiso si gacanta ula hesho. 4. in baliisha indhaha uu jareen ka muuqdo. Intaasba waxay tilmaamayaan in balansiga cillad ka jirto, taasoo ay keeni karaan cillado kooban. Baaritaan dheeraad ah waxaan ku xaqiijinay in qaybta dambe ee maskaxda, loona yaqaano cerebellum, muhiimna u ah isu dheelitirka dhaqdhaqaaqa jirka, uu dhiigga ka xirmay sida sawirka ka muuqdo, taasoo keentay cilladan. Alxamdulillaah, hadda way ka caafimaaday, laakiin waxaa isweydiin mudan haddii wareysi uusan jiri lahayn ama qoyskuba aysan sheegi lahayn in maamada horey dhowr jeer u kuftay, laguma baraarugeen cilladan qarsoon, ama dhib ka daran midka ay la timid ayaa dhici lahaa. Marka fariinta sheekadan waxay tahay: dhakhtar oo bukaanka si fiican u wareyso, isaguna si fiican ha kuugu waramo. Fadlan faafi, waana mahadsantahay.